waxaan leeyahay mudane muuse dee aduun baa noo wada madaxweyne ah waxaanaad kala saartaa kubadda dadka idin dhex taalla iyo maatida adigu aad madaxweynaha utay kala saar xildhibaanada kale cabdiraxmaan yuusuf bareere xasan cumar xasan ogaala cabdixakiin hugur cabdi oo dhammaantoodba ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee somalilan ayaa deeqbiya ay ugu kulmanayaan dadka ay saamaynta ba-an ku yeesheen abaaraha iyo biyola-aanta ka jirta koonfurta gobolka saaxil waxay gaadhsiiyeen degmada godoweyn ee gobolka saaxil iyo sidoo kale 10 tuulo oo hoos yimaada kuwaasi oo kale ah biyo fadhiisinka inacadami daremara ugaasmadow quule cillaan godayar iyo degsiimooyin kale oo dhammaantoodba ka tirsan degmada godoweyn deeqdan biyaha ee xildhibaanadu ay gaadhsiiyeen deegaanadaasi oo ah wejigii koowaad ayaa waxa ay dhammayd 40 booyadood dadka deegaanadaasi xildhibaanadu ay gaadhsiiyeen biyaha ayaa si weyn ugu mahadceliyey xildhibaanada deeqda biyaha ee soo gaadhsiiyey iyagoona dhanka kala sheegay in dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka gobolka saaxilba ay hagradeen deegaanadaasi islamarkaana aanay gaadhsiinin gurmadkii ay xaqa ugu lahaayeen waxaan leeyahay mudane muuse dee aduun baa noo wada madaxweyne ah waxaanaad kala saartaa kubadda dadka idin dhex taalla iyo maatida adigu aad madaxweynaha utay kala saar maatidaad hoosu eeg waxaanu nay degaan la yidhaahdo derimaraa degaankaasoo ay ku soo guureen 2000 iyo something dada 700 ama 600 something dada oo reer oo guuraya xoolahay la yimaadeen oo gool geel iyo ariba sii baqtiyeeyey maantana way ka wada baxeen iyagiiba qirinqiir ku jira maalinta qiyaamahana mudana waa lagu weydiinayaa adaa mas-uuliyad qaada ku dhaartay inaad madaxweyne noo wadatay ee ama miidiya ayse soo taago waxaad tidhaahdaad madaxweyne uma wadayhi ummaddoo dhan dee ama dadka nala sin madaxweyne waxaan ku hadlaba waxa iga keenay dan iyo duruuf iyo maati iga dulooyaysa barasaabka berbera waxaan la hadlayaa maayarka berbera waxaan la hadlayaa xildhibaanada berbera noo jooga dee dadkiinni waa gabteena ama dadka nala sima ama kuma jirta dhaha derimara dee nin waliba waa faydaya horta gobolka saaxil hadday gobolka tahay iyo hadday bara saabka tahayba cabasho waxaan leenahay deegaanka iyagaas buur bayna igaga gudbane baktigooda ogaan maynaha iska maqnaadaan ba arrinkaasi u eegi dad baa nagu soo guuray soo guurtaa nagu soo guurtay waxba kalabaanaan habin hadhina waa la naf qaybsanay haddaan la naf qaybsanayna maanta waxaanu taagannahay isku goob yaanu fadhina wax iyagiiba haddii dad la caawinaayo oo dad wax la taraayo oo la leeyahay gobolladaa ma garanaysa caawimo ay helayaan dadkii gobolladaa lagu caawin lahaa halkana yimaadee markaa halkay joogaan dadka in lagu caawiyaaba habboon xildhibaanada halkan maraya aada iyo aad bay u mahadsan yihiin hawl bay ayay ku jiraan waxay noogu deeqeen wixii taagtood ahaad biyayna siiyeen gobolkan wax ku leenay waa saaxil waxa la yidhi inaan madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yidhi badda ka cabba waxaanu gobolka saaxil ka doonaynaa in biyo iyo baadba dadkaa lala soo gaadho marka ugu horreysa wafdiga ballaadhan inoo yimi ee ah xildhibaanadii ka soo baxay deegaanka ee naga midka ahaa ee maanta keenay gartay inay nala qaybsadaan duruufaha jira aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa haddii aanu nahay deegaankan derimara duruufta aad arkaysaan baan haysta dhulkaygii sabadaydii geedkaygiu si ay u ad aragtaan annagoo sidaasabay nagu soo qaxeen ilaa laba kun oo reer labadaa kun ee reer bar meel bari iyo galbeed baa ayay bar u kala lumeen barna waa laga kici kari waana wayna dul yaalliin markaa waxa la yidhaha dee xaaladda dowladdu dee waxeeda waxay gaadhsiisaa dadkeeda ay u sintaa caddaali uma aragno dowladdii somalilan intii ka wakiilka ahayd ee madaxweyne ku-xigeen ku jiro ee gobolka saaxil ku jiro in allaaliya intii ka wakiilka ahayd ee annagu aanu daba joogsan lahayn ee aanu ku hagaagi lahayn wax gargaara kama hayno waanu weydiinay waxaanu daarnahay maatida godayar waxaanu ka cabanaynaa maanta biyala-aan na saamaysay iminka muddo 3 bilood ah iminka waxaanu leenahay madaxweynaha somalilan xukumaya saacaddan inu taagannahay iyo bare saabka berbere maatidan haraadan duunyadoodi iyo dadkoodiiba oo ma yihiin de haw soo eegaan ilaa godob gaara maynaan gelini berbere uma aroori karno buur baa naga gudan oo badda haddaanu qaraarka doonan lahayn
دوروري كرمين بور بنجي قدبه وحوي ما حاطوا دي ما يسمى ما لعوا موسى عبد الله عبد الرحمن إيه رأيوا عضين يا وها ما أنت لو كان أهل دبانا ناس لو كان يعني لو سيدنا فربو يدو تدان ناي وقسمو أنا واقف وادي كجدو مني لأن ما تبى تبغون ما كرسوا هاي ما كو كرسدي أنا وحنا هاي ما كتورة قضا ير وحنا قوم هاد نغيا هرت يجوا يسحلقان كاي سصوح الغامين أي ما أنت نو صور دمالين وحيد على كرام كود يجيب كود أيوة كيف حين ينا يسدين يجود ديجان كن دقبل جود وين يري يدين إلا قلبيات كشيء وصو تلا قلا يفرتن بويدودو أي وصو الرئيسيرو يجود يجيب كود كصو بحيين مثلا يا شو حين وسدان وين كقدوم منا حالنا القدوم وراكسن برا صاحب قبلك أنا قدومي أنا قد عبارة هاي قبلك ساحل واحد الله إني مثلا قدومي حق ماها إلى تورين قبل كم دنا وحودي يوح كبدنا بعض بريسا كرنينا أي وحدي ويدو أويني شن يتبقى كيلو متر بوس ينوتشرة ومبرل بربرو تجي وكسر نقضي وحن الشيء يا إن آني مانتا ساحل اسكو ساحل هاي أي كلا ساحل تاي كوا دولة دقلنا السيسم مني كلا ساحل بانو ما هو إنه كل حاجة قال كم مرة إنت أشوف بليم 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 بالغ بحني ما هو البلو قال أنا جانا صدق كوبا بيابا يسوق هاري طبعا كل يشم بقول أو دجان بأسوق برو هل كايني وأبار وحن أش شيء ده هربوا ويوفر ريدي هدي سيدنا مدحوينا إيه مدحوينا كل حاجة كإيه حد بانا إيه بالصابة كرسي جاي كفر من أي كفر دي أنا واقي دير مرا الباب كيل لفوري إيه كجرى ويكفر دي ما أنتم إلبيج وحن لا فكر كي إيه مسكات إيه حني إيه برجع بقول نشوفي هدي دبلة شو إيه وياهم كلا صاحب لقوني ده صاحب كلام فورا دنكو ده حل بانا دني وحا يسي وينو قطيريين حالة ده دي الدنيا ديگانا ده كونفورتا قبل كساحل يغونا شاگين ديگانا ده سي حكومة ده مدحوين بيحي يمامل كا قبل كساحل باعونا قبطين سارين وحا واقو لوغو بريانو چوغنا بيو فريسا كتولا ده لايداك تسن قبل كساحل حقا قلبات كوغو حكتا ساكا وحا نوسعو ني بل annagoo markii hore ka warsugeynay ummada de waxa soo gaalay amba dawladda ha bixiyaan oo Taiwan ha bixiso amba ganacsata ha bixise wixii ummada baahan loo ururiyay balaad saamigo kaga soo hagaaga in aanu ka warsugno waxaan ogaanay in de madaxweynaha ku xigeenkii hawsha qaabilsanaa oo yiri dadku badda ka cabaan reer saaxil badda saa u fiican تبدا أنك حلو كعبو كل إنسان ونقال له دت كنا كل ورها عيان واحد تعلان لاين ومشين الذي مركز فاين لها أوكي أنا إلى هاي دت كيس سكان ولا إنسان يا ساك هالك واحد نومرة إن أمرك أبلور تأي يرو قرمة ده أفرتم بويد بان مصد حيوانين إسكو حكونا يا نو قيمنا إن طبعا تولو ديان كان على سلالة نيم كوي قدرين واحد حلو صور هنا واتشران أو أنا barxay soo dirdiray aan badde lesbogen oo nimbadin ciis wuxu diray saaka si afartaga bood baan u qorsheynayna dadka hadii aan la yiraaho waxaanu u soconaa u jeednaa marka gobolkii aanu ka soo jeednay de ka soo baxnay umadan aanu uga soo baxnay hadii aan la yiraaho oo saamigiisi umad waxay xaq u leedahay waa doonayna waa naga gudoomaysaa arjanta booyadeed aan ugu tala galay in tuuladan idu ku xigtay intina soo qaybsataan horena waa u soconaynaa tuulooyinka inta laga hadlaynaa sheegnay ayaanu gaarayna waana mahadsantiin ducaystana de horta ilaahay baa inoo maqan sida ku dhimanmaysaan inaan u kuurgalno xaaladda nololeed khaasatan maxaa lagu yiraahaa abaaraha jira dowri toon tuulaan soo marnay dowri toonka tuulaan soo marnay tuulo aan hadalkeeda ku darin ma jirto duruufta ayaga haysata mooyaane in duruuf kale oo dad soo guurta ah ay dul joogan oo culays ku yihiin tuulo aan ku darin runtii ma jirto taasina waa mid dugmadeed leh waa mid aan laga ogeyn Soomaaliland
dadkaas waxay ka yimaadeen gobolka Togdheer iyo Daadmareed waxay culays ku yihiin umada ku dhaqan gobolka Saaxil gobolka ay ka yimaadeen madaxdeeda iyo kay u yimaadeen madaxdeeda midina ma oga gobolka Saaxil wuxuu u qaybsan yahay waa guban iyo oogo halkan waa oogo haddii gubanka loo kaco la yiraahdo biyuhu kama fogaayey wuxuu doonta buur baad ay ku gadaaman haddii maamulkii gobolka Saaxil la buur laftigeedii noqdeen dee dadkan horta yaa u maqan haddii iyaga laftigoodu buur noqdeen waayo imika maalin dhaweyd madaxweyne ku-xigeenku sheekh oo dhowr kilomitir jirtay inoo maray ayuu maray bireega wuxuu ugu qabtay mukhaayadu shaah ka cabaayo asagoo kule maamulkii degmada waxba idiima hayo halkanina waa degmada sheekh haddii degmada maxaa lagu yidhaahaa berbera ay inteeda ugu badan ay sacabada biyo ku cabayaan baahida ugu badan waxay haysataa degmada sheekh haddaanay degmada sheekh jirinna degmada berberina jiri mayso waayo gobolku haddaanu laba degmo doorasho lahayn macno uu leeyahay ma jirto markaa waxaa cad oo la og yahay in cunaqabateynta ugu weyn maamulka gobolka Saaxil uu ku hayo degmada sheekh guud ahaan Soomaaliland baan u sheegaynaa taa dadkani waa Soomaaliland duruuf gaara bay ka qabaan gobolka Saaxil lama duruuf ahaa markay sidaa tahay maamulka gobolka Saaxil bay mas-uuliyad ka saaran tahay maamulka gobolka Saaxil bare saafkeeda madaxweynaha gobolka ah jiida aanu soo marnay ee ballaaran tan iyo waagii lagu dhawaaqay ee lixda bilood iyo dheeraadka ahayd ee ay waddanka abaaraha xumi ka jireen maalin cag muu soo dhigin maalin cag muu soo dhigin war dadkan inuu mas-uul ku yahay miyaanu ogeyn ma inuu subaxii un xafiiska usoo shaqo tagaaba gelinkii dambena ka rawaxaaba gaarigiisa eesigaana ku jiraaba tan waa la weydiinayaa aakhirna waa la weydiinayaa ummaduna way u soo jeedaa annaguna ishaan ku hayna waanu kala xisaabtami doonaa haddii la yidhaahdo halkani waa tuulada Girli ka tirsan degmada Sheekh gobolka Saaxil waxaa runtii kusoo gabagabooyay socdaalkaygii saaka shantii subaxnimo aan kasoo bilownay magaalada Hargeysa imiku ay tahay shantii barkii waxaanu ujeedkaygu ahaa duruufta halkaa taalla ee dadkii dee aanu matalaynay ina ka wakiilka ahayn xaalada ay ku jiraan aanu soo eegno wixii aanu heli karayna aan u geyno runtii af saddex libaan baan ahayn taal buuran maan aan ahayn afartan booyadood buu noqday taalkaygu jeebkayga wixii aanu ka karnay toban tuulo oo ugu yar muhiimsan baanu aad ugu dhowray toban u qabin laakiin toban baanu kusoo qaadanay duruufta meeshaa taalla runtii aad baan ugu dhabagalay markaanu eegnay aanu dee practical u taabanay duruufo qalafsan baa runtii yaalla oo aanay afar booyadood iyo laba booyadood iyo saddex booyadood iyo toban booyadood waxba ka tarahayn waxaan halkan usoo jeedinayaa dadka u dhashay deegaankan gudiya dabadba meel kasta ay joogaan qof wali oo booyad karkaraya kii laba karkarayaaba inuu dadkiisa usoo gurmado oo biyaha ugu darane biyo baad labadaba way u baahan yihiin laakiin maanta biyaha ugu sii daran waxaan dadka aad iyo aad ugu boorinayaa gudiya dabadba dadkii deegaanka u dhashay dad badan waxaa laga yaabaa inaanay ogeyn duruufta halkan taalla oo dee dabada ku maqan baa jira dad magaalooyin ku nool baa jira duruuf adag baa runtii halkaa taalla wixii ay u qaban karayaan dadkooda inay u qabtaan waan usoo jeedinayaa waxaan usoo jeedinayaa dowladda dadkan waa dadkii aad ka mas-uulka ahayd ee aad xukumaysay dalkay wax ku leeyihiin xuquuq bay ku leeyihiin cashuurtaad qaadaan bay wax ku leeyihiin waxaa bixinaysaan bay wax ku leeyihiin waa la moogan yahay wax allaalihii wax ka soo gaaray sida meelaha qaar waxaan ku yidhi meelaha gobollada qaar waxaa jira gawaadhi loobiyo booyada oo u dhaamay inuu shidaalkun lagu shubo waxaa jira qaar lacag loo qeybiyey kuwa midnaba kuma jiraan nin bara saaba uu gobolkan Saaxil joogo oo ka wakiila oo dadka wakiilaba iska yidhi annaga abaarinama hayso abaarta Togdheer iyo Daadmareed iyo Sool iyo Sanaag taallaba halkan taallaban leen waxaan leenahay dowladday wixii aa u hayseen tuulo Girni iyo tuulo Gumbuur iyo Jincii intaan soo dhaafnayba waa la idinka doonayaa xaq baana idinku leeyihin Ibraahim Joker CBA TV Hargeysa.